waxaan joogaa hadda gudaha qaybta loogu talagalay bixinta ogyaalaha ee isbitaalka Al-Ihsaan Eye Center Dr. Social, sidaad arkaysaan oo idin muuqato magaca oo alwaax ah kan Dr. Social, bulshada degmadan oo ku yaala qaybta koowaad ee isbitaalka Al-Ihsaan ayaa u garatay doktorka in ay magaciisa derbiga ay ugu dhejiyaan oo hadiyad ahaan loo gudoonsiiyey. Wareysi ayaan la yeelanay galabtay oo qaybo badan taabanaya. Qaybtan sidaan loo qalabeeyey oo aad arkaysaan waa qaybihii oo kala duunay oo ogyaalaha lagu bixinayay. Cabirka dadka qof walba dhakhtarka uu soo qoro, mid walba noociisu yahay, ayaa lagu gudoonsiin doonaa. Ogyaalaha qodhayda ii xiran Dr. Social ayaa igu daaqay galabtay markii oo baaritaan ii sameeyey kadib. Una mahadcelinayaa dhakhtarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan imaanayo isbitaalka Al-Ihsaan, ishaydu dhiigaa fadhiisada runta aad iyo aad ay xanuunaysay. Hadda wiisitadii labaad ayaan marayaa, boqolkiiba boqol waan fiicanahay sidaad iga arkaysin idinkaba. Hadda indhahayga marka hore dhiig baa fadhiyo, ishoo dhan ba dhiig baa qayb dhan ka fadhiya. Hadda maasha allah aad iyo aad daawo ayay ii qoreen khayr allah siiyo doktorka, aad iyo aad ayaan u fiicanaha maasha allah. Saad iga jeedin idinkaba hadeer. Arkisa iyaga ku dhaha aragga dhow ay dhibaa ama aragga dheer ay dhibaa, meesha maxay tahay? Bishaan soonka anagoo ugu faa'iidaysanayna ajirka kitaabka, maadaama akhrintiisa dad badan marka hadda ay dhibaayaan, waxaaba u cilaaminaba oo macalimiinta qaar inta hadda aan u siina kaarar free imaamooyinka, aan dhaheeno aragga dhow haddii aad ka cabanaysid imaaw waa lagu cabirayaa, qiyaasta nambarkaada lagu siinaya si free ah, si aan ugu faa'iidaysano ajirka bisha Ramadaan iyo mar walba qur-aan akhriska mar walba. Taas waxaa keenaysa age-ka waa marka wax dhibaato kale ma laha. Tan kalena aragtida dheer badanaa waxaa keenaya qofkii inuu muddo dheer oo isticmaala aragga dhow ah ka dhumaayo. Tan kalena congenital waa ama hereditary waa, intaas oo marka qaar waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay dhakhtar indho oo aan ogyaalo wadan ma dhacdo. Maxaa u duwantiin dadka? Anigu waa wataa myopiga ahay, maana 0.75 wataa, waxaana qaatay 20 years above nambarkayga ilaa hadda saan leo 0.50 0.30, mar walbana joogta u qaataa. dadka kale waxaan ugu dubanaa maamooyinka badanaa marka waxay leeyihiin dhibay ba ku qabaan okyaaliy, marka u qorta cunugooda okyaaliy waxay ku leeyihiin ilaa muddo intoo wadana okyaalahan walwal ayagoo ka qaba, iyo cunuga intaan la eg ma okyaal qaadanaya. Marka si taas marka looga dhaadhiciyo way adag tahay, laakiin hadda ilbaxnimada hadda u soo ziyaaday qaabo badanaa. markaas aan u tusnaa oo telefoonadan ka tusnaa, qaar waxaan tusnaa ayaga la mid ah oo markay qaateen oo ka warbixinayaan waxyaabihii, qaar hadda waxaaba u sameynaba shaqaalaha ka mid ah tiam aan ugu magac darnay school screening program, markaas inay aadaan iskuulaadka subax iyo galab way soo jakimayaan, VAE jaartigooday wataan, way surayaan fasalka, macalimiinta meesha oo receptionka oo ardayda qorayaan waa la barayaa. Waxaa lahaa aniga halkaa maraan ku imaanay, mararka kale markaa receptionka markaa cunug qaadanaysid oo documentsis markaa qaadatid, documentiga indhahana ku darso, sababtoo ah qofkan hadduusan waxna arkaynin waxbarashadiis marka arkaysaa ardayga iyo ardayga kale ku dhigan wax ka qoranaya. Marka taas marka waan barnay, macalimiinta qaar xataa okyaalaal free aan u siinay si ay u yeeshaan hami iyo wax noocaas oo kale. Alxamdulilah, hadda iskuulaad badan oo degmada Dharkeeley waa ka ciribtirnay. Dadku markii aad u qorteen okyaalaha oo ay cabirkiisa tusaale ahaan waxaa dhahdaan waa 0 intaas ama 1 intaas aad tiraahdeen, qofkii markuu ama sanad ama 6 bilood ama ka badan oo wato muusan arkiisa soo noqonayn? Dad waxaa jira arkooda soo noqda, iyo dad waxaa jira arkooda aan soo noqonin, iyo dad waxaa jira ambaliyoobiya lahay ama lazy eye oo arkooda marna aaba la sixi karinba. Kuwa arkooda soo noqonaya waa kuwa awalba keenay cudurkaani nafaq darro u keentay ama ishooda markaasi traumada u keentay. Laakiin qofki congenital, qofka haddii uu ku dhashay ishiisa oo ama gadaal ka yar ama gadaal ka weyn eyeballka oo focuska retinihii image-ka marka uusan gaari karin ilaa baawarkan isha in horteeda la dhiga gaarsii kara, haddoo myopia iyo astigmatism iyo wax nooc walba marka uu yahay concave iyo convex markaas marada marka leeyihiin plus iyo minus, hadba baawarka markaas oo ishiisa marka ay ku gaarayso ayaa la siinayaa qiyaas anagoo adeegsanayna computerka autorefractionka, taasaa marka noo fudeynayso. Dad marka waxaa jira ku dhasheen anigoo kala weligeyga markaas macnaha muwaawado karaan, laakiin 6 bilood check baan sameynaa inaan nambarkii taaganahay iyo in kale. dadka kale oo badanaa oo markii muddo ay qaataan ka baaba'aya waa dadka traumada ku dhacday ama nutritionti ama cudurka u keenay smartphoneska ama nasiina markuu helay kadib, vitamina markuu qaatay wixii kadib. Intii dhaxal u leh ama ku dhashay
lagama rajo qabo inay ka soo badbaadaan. Haa, waa buu sheegnaaba. Markaan baarno, baartanka ku ogaanaynaa. Waxaan dhahaynaa ookiyaalahan muddo dheer wuu soconayaa. Anaaba kula wato. Fadlan qaado. Lixdii bilood check-up samay. Kadib haddii la arko nambarka inuu kor dhaayo, waa wax oo markaas isha xageeda ku xiran. Dadka qaar qaadasho la'aanta marka ookiyaalihii meel iska dhigayaan. Marka sabuurada iyo waxbarashada intaad markaas soo qaadanaa. Marka kalena waa ka xishoonaa. Waxa arkaysaa laamiga markuu marayo. Asigoo indhihii qasbaya boorarkii laamiyada intaad markoo fiinan saaran leeyahay markaas indhihii. Marka dad waxa uu qaada weysay, haa, wuxuu ku leeyahay markaa qaato dadkii xogaan ordanay ugu caynaayay afar indhooda tahay iyo wax noocaas oo kale. Marka caleena dantaada fiirsan leenaa dadka. Waa tahay, marka Dr. Abel, waxaan rabnaa wax yar in aad ishii haddii sheekeynaysay oo sambal ah, bal dadka aad wax yar u sharaxdid sida ay maaragtay ay tahay iyo qaabkeeda iyo waxa ay ka kooban tahay. Kadib waxaan gudbi doonaa Ramadaanka iyo isha xiriirka dhexeeya. Waatana daawadayaal, sambal laga sameeyey waaye ishii maahan. Sambalkii isha waa kana. Marka Dr. Cabdulqaadir, Dr. Social ayaa gacanta ku hayo. Marka bal asaga u deynaynaa sharaxaad. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ay model allaha ishaan waa isha adiga kuugu taalla waaye, iyadoo laga sameeyey caag oo marka la isku rakibay si qofkii markaasi sharxaad markaasi loo siiyo, hadday yihiin dhakhaatiirta indhaha iyo hadday yihiin nurseska indhaha iyo shaqaalaha caafimaadka, si tababarada marka kan lagu siinayo kale. Ishaan bini aadanka marka la loo ishaada isha qof kale ishiisa fiiri ma fahmayo, laakiin markii tan loo tuso uu fahmaya si simbal ah. Isha bini aadanka waa sida eyeballka oo kale waaye, banuuniga oo kale waaye, waxayna ka kooban tahay meesha miraayadaasi iyo tan saddex qaybay ka kooban tahay, sideeda outer layer, inner layer iyo middle layer. Outer layerka wuxuu ka kooban yahay cornea iyo sclera. Difaacan waa kan wuxuu difaacayaa gudaha wixii ku dhex jiro vitreous-ka wixii dhan, kan wuxuu difaacayaa iriskan iyo lensaha iyo wixii kan ku dhacay. Marka mar alaala marka xagatinta markay ku dhacday inta dhaawaca. Waxay kaloo leedahay lixda murqood, waa kana murqa superior, medial, lateral, inferior iyo inta inferior subir iyo anatomically ha. Marka taas waa kala furtaad. Markaan kala furno isha bini aadanka waa kahay, waxay kooban tahay corneaha oo aad u jeedaan meesha bu'da miraayadda oo badanaa dhaawacyada gaarto, iriska oo kan midabka araga sameeya waaye oo macnaha wareega dhexdaasina duleelka waaye, biyubalka badanaa soomaalida waxay dhahaan iilka ma wax gaaray mase ininka wax gaaray, kan badanaa wax ma gaaraan, kanaaba difaacsan, kan dhaawici gaaray ayay kan marka ka arkayaan. Marka waxay u maleeyaan kan marka inuu wax gaaray, badanaa kan wax ma gaaray. Kan lensaha waa kan ugu muhiimsan soomaalida badanaa ay yaqaanaan, waa oo caadka badanaa markuu koro lensaha kan waa. Kan hadda markaasaan dhahdid waa ka dhex arkaysaa wixii, laakiin markuu caad koro ama jugta ay ku dhacdo caadka ay keento afar siyaabood oo badanaa caad ku koraa. Kow age related, marka qofkii da markay gaarto oo kale waa age waa. Tan kale trauma, markay jug ku dhacdo wuu cadaanayaa. Tan saddexaad congenital, wuu ku dhashaa. Tan afraad secondary, macnaha waxaa keeni kara cudur labaad sida waxaa keeni kara sokorta, dhiigkarka iyo wax noocaas oo kale marka way keenaan. Markii oo cadaado waxaa dhumaya aragii inta kasoo baxaya kaamiladaas oo kale markay soo fiirinaysa arag inta guud baa gudaha tagaya wuu dhuma. Qofka marka wuxuu dareemaa shucaac, marka qaliinka loo sameeyay cataract surgery waxaa kana laga bixiyaa asigoo artificial booskiisa ka la gelinaya, qofkii kadib markaas wax arkaya. Kaas waa kaas. Kan ku xiga waa vitreous. Vitreous waa biyaha malka aragtida oo isha dhan isku haya, ishaan binaadig hadda awjeeda kuusan. Kan waa biyahan badanaa haddee daataan ama qaliinka inta kan lagu gudu jiro vitreous problem ee daataan ama trauma oo midi ama musmaar markay badanaa ay galaan dhayda maruu markay galaan ama inta markay galaan ee daataan, ishaana waxay noqonayaan warqad isku imaatay noqonay. Isha wax kala haya vitreous ka waa. Gudaha markaa u gashid waxaa ku jiro inner layer-ki oo ay ka kooban tahay xididadii optic diskihii oo marka kadib gudbinaayo maskaxda markaas geynaayo. Isha bini aadanka waatina noocaanay ka suubsan tahay dhinac walba markaa aragtid murqihii iyo xididadii iyo wax noocaas oo kale waaye. Waana simbal, waana sensitive organ waaye, waa il jilacsan aad, waxaanan waa soft waa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.